عود ما لبغ لادي الحمد لله استغفر كي يا بابا إمادي مقالة قوري سال لشيك هذه الحمد لله ندو عبد الله وعليكم السلام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عايش عبدي هلو كي عود كما لبغ لادي سياد معالي يوسف وعليكم السلام كي عود كما لمغنا هذه الحمد لله استغفر كي روبا نغو دامان تكي خبوبا بجوغا هذه الحمد لله عبد بشير وعليكم السلام جليع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وادي سلاما دمان انت مقعيقا كاسيسي انت ويجيقا كاسيسي يا توا مرقانسان ومقالوينك كوكور مرايان كلين وادي سلام عدير الحمد لله استغفرون عدير ما انت وحا برامج كيغو اسو قلي او اسو قلو شيغا عدير داكي كي مرقان انت كبت او خبيل كي نحل كي نعيب كي كبت يا اندوه دبا خشن لي اركاين عدير خشن لي بقبنا عدير الحمد لله استغفرون hadda si loo joogay ya waxa shalay ki maqlaay ina ki jalalaxi ma la dhaamo magaca fiiraadi horta magaalada laftigeeda ba jalalax la dhaa jalalaxi la dhaa adeer alxamdulillah magaalada ya waxa laga arkaa la dhahay adeer ki magaala guureys nina la wareysan ay waxa leh ki magaalada ya guureysi baarara ku yaalay duu iskoola ku yaalay fiiraadi waxa saga sheegay aragadi ki magaala waay ku yaadir baarara ku yaalay iradir maqayada ku yaalay iradir guriya daaqadooda furan yihiin ku jira iradir alxamdulillah markii ugu dambeeyay aan ku qosleen waxa ay tii magaalada waxa daba socday kuikii misaajid daba socday adeer alxamdulillaah astaghfir laakiin maqal bajir maxaa dhaa adeer dadkiiba maqal ku waajira dhayn adeer adani adde dadkiiba maqal ku waajira dhayn adi maqal majir meesha adi la soo istaagays fiya wariyadi anaga rabta ki afkaarnaga ina adeer ahirti adeer alxamdulillaah astaghfir marka adeer waxaas amal waxa keenay waxa waa qabiilka iyo qurunka iyo naxliga waxaas dhan oo lagu fakara oo maalin walba qashinka iyo xumaanta iyo waxaan iyo dunuubta la shaqeynaa waa adeer horta wax walba waa dhici karaan adeer marka barnaamijkayga waxa ka dhigay hadii marqaanka iyo waxaan iyo dhibaatada iyo dhiigga la iska joojin waa adeer maamul gobaleed guuraaya la arkaa adeer alxamdulillah wax kale iska dhaaf adeer maamul gobaleed guuraaya la arkaa adeer ya waxaa la dhahaa kismaayo soo kormaray ama xamara soo kormaray adeer alxamdulillaah astaghfir marka ina runtan isu sheegaa fiican adeer waa jirantii shacabka jiran adeer waa jirannahay adeer quluubta ka jirannahay adeer alxamdulillaah dhulka gaalada joogto gaalo oo ayadaba lagu tilmaamay inaa mariil yihiin qalb quluubtooda mariil yihiin adeer waxaas camal baa ku arkaan oo xataa loogu talagalay mucjisooyinka in ayaga la tuso adeer waxa uu mar walba soomaaliya lagu arkaa la leeyahay adeer oo lax shan madax qabtaa dhalatay iyo kii oo ri oo hadlaysaa dhalatay iyo daayer baalan laha dhashay ila dhahaa adeer meelaha gaalada baa lagu arkaa adeer maya gaalo waay laakiin qalbiyaalkooda gaalnimada leh diyaar u ah adeer alxamdulillah laakiin idinka islaamna waa sheeganaysaan haddana islaamnimadiina diyaar uma tihiin adeer ummatu maniidiin adeer wax walba la idinka dhaadhicin karaa adeer daraadba ma ehelo nin dhaha nabi maxamed waa kana sallallahu calayhi wasallam oo sawir inta beesha soo dhigin ha laga faa'iidaysta dhahay adeer alxamdulillah ee maantara inaan ku karo suufi inta idiin soo fariisaydinaha magaalo guureysa annagana soo kormarta oo shan qof kusoo tashatay lix qof kusoo tashatay adeer adeer waa idin qabtaan wax la dhaha waa tihiin adeer alxamdulillah astaghfirullah runta inaan isu sheegaa fiican adeer wax sidaas la dhaha waa tihiin adeer maxaa yeelay qofku waxaa la rabaa inaa mufakar ahaado fakarayo oo production leeyaho wax soo saarayo caqli laga istafiidayo horumar laga istafiidayo maalin ku faayo maalinta kala kacay adeer meeshoo la joogtaan adeer hal maalinaa la burburay burburkii leela joogaa adeer alxamdulillah waxaa la rabaa adeer meeshii adiga ee markii adiga ka bilaawdo b c d e up to z ilaa adiga z ilaa gaari kartaa la rabaa adeer ee lay joogna adeer alxamdulillah astaghfirullah ee maalintii annaga burburnay ilaa maanta ee lay taagannahay adeer meel loo dhaafo waa lalaay adeer marka inaa marqaanka naga batay oo dhiigga islaamka naga batay oo naxligi naga batay aflagaadadi naga batay wax kasta naga batay kufsigi naga batay yaa waxaa arkaynaa hadda ka niyo yoogaana soo kormaraysa adeer alxamdulillah waa la arkaa adeer new yorka buubaysaana soo kormaraysa adeer washingtonana soo kormaraysa adeer londonana soo kormaraysa adeer waxaas dhamaana soo kormari doonaan adeer alxamdulillah maxaa yeelay argagaxaba ku noolaanayna adeer maxaa yeelay haddii adiga ilaahay cabsidiisa ka tagto
فإن الله معيشة لن كان بهن وأدير وحابا كن نولانا يعني عبسي كرتات وحيابا أوب الله أركين إن أيغا لي لغا تحرك ليبا كد عيسى بينا وحي أو قرآن كان نوشيغا أدير الحمد لله استغفرون مالي تقيامنا أيغو إلا لآل أمير لغا سو غالي لهين أو رير هبل لهين أو جواري لهين أو خيرا لهين أو فرماجة لهين أو موسى بيح لهين أو أحمد مذوبة لهين إمانا يعني أيغا نادر ونحشرهم يوم القيامة أعمى marka adeer ilaahay ka absada absida ilaahay badiya adeer ilaahay absidiisa badiya digrigiisa badiya ina isu gargaartaan badiya ina isu naxariisataan badiya ina isjeclaataan badiya masiibo wa hatta masiibooyinka nagu dhaca inta badan gaala noo soo adeegsata adeer alxamdulillaah ereyalka ku jira adiga ninka la wareysanay misaajidada daba ordaya yar misaajidka waa daba socod magaalada guureys misaajidada daba socod adeer misaajidka waa lagu taxay dadka islaamka misaajidka ina ku taxnaadaan waa adeer ee misaajid magaalada daba socda hadii aad arag waxa way cabsida ilaahay wa action nala tusaa waa adeer waa badhici kartaa wax dhici kartaa waa adeer alxamdulillaah wax dhici karaba waa waxaas ina na soo kor mareen oo ba tusaale calaamad ina yihiin aba laga yaabo adeer oo lagu qaadan karo aayad nala soo diray ina ba tahay laga yaabo adeer alxamdulillaah misaajidkii magaalada daba socda yiraahdeen maxaa ka dhigantahay barka misaajidka waxaa way waa nal masaajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada meesha ilaahay xuskiisa lagu sameeyay waa adeer alxamdulillah meesha ilaahay loogu dhawaado waa safaarada anaga leenahay anaga ilaahay safaarada loo dhixaysa salaad waa salaadana waxaa lagu gutaa adeer misaajidka lagu gutaa adeer alxamdulillah astaghfirullah waxaa lagu gutaa misaajidka lagu gudanaa adeer marka misaajid magaalada ba orda maxaa yeelay waagi oo nabi muusa ma hadii raa nabi yusuf oo riyooyinka asaga fasiray sayaalkii iyo sabuuriyaalkii iyo waxyaabihii asaga arkay aayada ahayeen adeer aayada oo dadkii markaas joog wax lagu tusaayo ahayeen adeer waana dhaceen sidiyana u dhaceen adeer haddana aayadaaba noqon kartaa adeer alxamdulillaah oo misaajidkii magaalada daba socdo maxay leeyahay waxa way diintii laga tagay cabsidii laga tagay cabsidii ilaahay laga tagay ilaahay cabsidiisii aba dadka daba ordeys waa laga ordayaaba adeer alxamdulillaah fi ilaahay noogu naxariis aragadi dhulka ilaahay nasii aragadi خيرات إلهي نسي أرجلي أمضي إلهي نجد لي أرجل أمضي محمد صلى الله عليه وسلم دين تأسكر نسي أرجل دين تأسلامك قوم كأسكر نجد لي أرجل قوم سوماليات أو بقول كي بقول مسلم أدير سيد أنا قوم دخمين يهود أمضي غند ذاك عوانت أو ذاك حانت عبد أمضي دخمان أدير الحمد لله أمضي دخمان لقى مرت أدين كروح أنا ذي هذا شيء جيس أو مغارة يسوكر مرتي أنت هي أمضي حيد الله بده وجبرك على تي وحاسنا لقى مرت أدين كروح أدير عنو جرا لك كفصدي ariya niman ku fadeen bal waxa hadda miidiyaha ani waxyaabo badan oo miidiyahan aniga ku arkay oo hadii aniga ka hadli lahaa hatta oo aniga aaminaya jirta hadii ani lacala commenti ka bixi facebook ee shankun dad gaar ah ku jira adeer followers badan ay ugu jira ama commenti gaas adiga meesha ka bixisay bas le intaas kala u sii gaartaa oo reeba adeer ilaah alxamdulillaah runta inaan isu sheegaa fiican waxa aniga commenti oo gar dada gabdha ayna soo gelina gabdha qaqa wana soo gala oo madaxood hadii aad arag waa arkaan inta ka arka hatta click ma siina facebook aan hadda aalad waxa lagu soo daray qofka adigoo ba furina ba arkay asagoo hadla daldal ma adeer video iyo qofki daldal ma arkay hadda gabar darad waxa arka madaxa u qaawan een magaceed maxaa ku sheegaysaa najma allah miya maqa madaxeed waa gabar yar oo qurux badan oo soomaaliyeed way adeer europe iyo america meelay ayada joogta maqaan adeer alxamdulillah astaghfirullah ya waxa ka sheekeynaysa wax nijaasa ah ka sheekeynaysa adeer wixii ayada ka sheekeynaysa gabar islaameed oo soo gashay adeer gabadhii waxa tir war ilaahay ka cabso gabar soomaaliyeed ah timahaaga qarso soo gabar islaam imati waxa ayada ugu jawaabtay oo nacalad oo caay oo aflagaaday ayada ugu jawaabtay ilaahay oo gaadeer meeqa fiirsanaysa ma taqaana gabadhaas 1.17k ya gabadhaas fiirsanaysa adeer alxamdulillaah gabadhii haddana hadal run ee yada waxyaabaha qaar xataa sheeydaanka marmarka u soo hadal run qahaya jiraadi gabadhii waxa ku leedahay adiga hadii gabar islaam itaa oo qof fiican tahay oo adi wanaagsan tahay oo cibaadadaba saas adi ugu fiican tahay maxaa ii ka keenay anoo saan u eh oo qaawan oo timaha lehen iyo nin walba meesha ku jira maxaa ii fiirsanaysaan tiri adi alxamdulillah laakiin gabadhii ayada markaas la hadlaysay gabar ilaahay xikmad iyo aqal siya ahayd adi waxa tiri waxa ku ahay tabliiqa ku ahaa tiri saasa kuugu soo galay waa ku nasteexina ina aniga ku nasteexin yaa iiga fiicnaataa tiri ina aniga adiga kaa taga dheer indhaha kaa laabta adeer alxamdulillah ina aniga indhaha kaa laabto oo kaa taga waxa igala fiicnaaday oo ajar iyo xasaraad aniga ka hela in adiga inta aniga ku soo gala ku nasteexi aniga ku dhaha islaam hadii aday tahay gabar walaashay tahay ee iska dhaaf
in aniga adiga ku dha ya iga fiicnaata tiri adiga alhamdulillah astaghfiru marka waxyaabahaas aan ugu dhax jira hadda qufa ani inta hadda waxa igu leeyahay ha ka galay adiga fiiri adi ha ka galay adiga do you know the meaning of ha ka galay adiga alaashan wixii dhimana hadin wixii naar gala ha gala wixii burbura ha burbur masiibada dhicis ha dhacdo diinta ha laga taga ha ka galay adiga su'aashas inta adiga isweydiis su'aashas inta adiga isweydiis maxaa adiga lagu uumi allee adiga ku uumi maxaa asaga horta ku uumi sidaada nabiyullaahi muhammad dardaaranka asaga kaaga tagay maxaa ahayd sallallahu alayhi wa sallam balligh walaw kaana aya aayad baa allah ka dhigay iga gaarsi ummadeed maxaa ka galay hadii tahay anaga marka ummadi nabi muhammad iyo wadadiisi ma ku soconaa marka adiga alxamdulillah hadii baa aniga gabar walaashi ama wiil walaalkii aniga u nasteexin karin oo ani waxba u sheegi karin oo dhihi karin ilaahay ka cabso xaalad xuna ku socota naftaadi itaydaba waxa u dardaarma ilaahay cabsidiisa aniga qofba dhihi karin oo adi xaa kaa galay inta adi la taaga tahay shaydaanul insiya tahay adiga alxamdulillah shaydaanul insiya tahay adiga qofka ilaa nas loo naseexay oo wax loo sheega ma aha wax la dhaha xaa kaa galay adi nabi muhammad baa ku dhalay sallallahu alayhi wa sallam maxaa kaa galay asaga markii waxaanu diinay waxaanu axaadiisa waxaanu naxariisa waxaanu nimcay asagana soo gaarsiinay maxaa kaa galay adigaas maxaa kaa galay ina hebelo oo ina hebele oo ina reer hebele maxaa kaa galay wixii ka galay ma ii sheegi kartaadi allah subxaanahu wa tacaala ummaddan diina usoo deji nabigeena maxamed sallallahu alayhi wasallam ugu soo dhiibay oo war qowm walba iyo ambiyadooda waa la isla halaagi jiray meesha waa ka bixi jireen ilaa nabiyullaahi maxamed qoomkiisa moogay hadda yaa ii sheegi kara qoom kale oo nool ma jiraan kulli carab waa laga qaaday meesha adeer dunuubta la gala iyo waxyaabaha lagu kacana annakaa ka badan runta markii laisu sheego maxaa yeele gaalnimo lay ahaan jirtay ayaga dunuubtooda adeer dembiyada ayaga galaan gaalnimo lay ahaan jirtay adeer annaga gaalnimo munaafuqnimo mushriqnimo maxay ahayday ku inda adeegis wixii dhan annaga isku darsanay adeer kufaanis weliba waa la sheega wasakhdi annaga sameynay hata ka sheekeynayna adeer wasakhda annaga sameynay sidii annaga u sameynayna hata ka sheekeynayna adeer alxamdulillah astaghfirullah marka xataa dadkaasaaba dhaamayba adeer fiiri adeer waana la halaagi jiray waa la tirtiri jiray qoom kale lagu bedeli jiray adeer annaga maxaa intaasna loo sameeyey maxaa yeele waxaa nahay annaga image u taagan nabigeena maxamed sallallahu alayhi wasallam waana looga tagay arladiyaabana looga tagay balliq walow kaana aayaabana hortaaga inaa isu naseexinaan hortaaga waxaana hortaagan oo nala yiri kuntum khayru ummatin ukhrijat linnaas inaa khayrka isfarayn xumaanta iska celinay waxaa intaasna loogu sheegay maxaa kaa galay ma ahayn adiir alxamdulillah ku seexi adiir alxamdulillah gabadha walaasha oo madaxeeda qaawanya hadii adiga arag u nasteexi ha cayne lama cayna u tag u nasteexi waa loo nasteexina waxaa la leeyahay ilaahay ka cabso haddana meeshii loogu nasteexinaya kuusoo hartay marka qofkii facebooka ku jira facebooka dhex taagan adiga lifea ku jira waa qaawanya adiga qaab ani ugu nasteexin kara ma aqaanaani in ani facebooki asaga ugu gala meeshi asaga wax ugu sheeg maxaa yeele meesha annaga ku kulannay lee qofku ama loogu sheegayo horta meeshiyaa loogu nasteexina soo lacaynaynin adiga meeshaa loogu nasteexina laakiin annagi maxaaba nagu dhacay adiga maahmaaye hadda shalay aniga waxaa soo geliyey axmed cumar waa kaa qaaday walaalkay bacaan maahmaahye aniga hadda shalay waxaa soo geliyey la dhahay maahmaahye waxaana igu kalifay gabadhaasa ahayd adiga maahmaahye oo waxaa la dhahaa soomaaliya samaysay haddana markii adiga dhuuxdo oo maahmaahda adiga dhuuxdo waxaa kuusoo baxaysa soomaali dad islaam ee boqolkiiba boqol ewa maahmaayahaas dadka sameeyey inaa dad gaalo ay yihiin oo weliba yahuud ahi maxaa yeele waxaa ka mid ha shafiicin sharkuumati maada ka mid ee adiir alxamdulillah wadar iyo waaxid yaa waalana ka mid ee adiir alxamdulillah waa badan yihiin wax badan waaye adiir oo haddii adiga dib u raacda adiga dib u raacda rag maxay ahayd rabbi ka cabsa iyo rag iska dhici meel islama galaan fiiri adi waxaas dhan dad islaam ee ma samaynin adiir maxaa yeele ha shafiicin sharkuuma imaatee ilaahaaba na yiri isugu naxariista ardada anigana samada idinkaga soo naxariisana ilaahaaba na yiriba adiir shafeecada dad waxa anaga raadinayna shafeecada nabigeena maxamed sallallahu alayhi wasallam noo qaadi doona waay xataa maxay ahayd maalinta qiyaama inaan noo shafeeca qaadaan rabnaa xataa adiir alxamdulillah shafeecaba ha sameynin sharba kuuma imaanaysee lugi qofba shafeeca sameynin maaba kheyr arkaa
qof shafeeca ba sameeyni khayr intay ku arkaa hor markaas waxa la leeyahay ha shafeeci sharku ma imaad adeer Soomaali ma sameeyin yahuuda sameey wadar ii waahid yaa waalan hadana fiir yadi anbiyaada dhan hal hal ahaayeen adeer kaligooda la soo diray adeer majaniina lagu tilmaamay adeer saahiriina lagu tilmaamay adeer dadka ku tilmaamay wadar ahaayeen adeer nabi nuuxa kamid ee oo kun sano oo konton sano dhiman ku jira adeer ku dhax joog maxaa dhahay ya nuuxu qad jaadaltana fa aktarta jidalira fa aktarta jidalana faatina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin wa ba kugu daahna dhahay adeer wa ba nugu dhax raagtay ba adeer si aad wax leen noogu sheegays noogu daldalmays wax leen u daldalays wa adeer wa daahdi anagana wa ba ku daahsanay ba adeer faatina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin hadii adiga dadka runta sheegay kamita nooker wax adiga sheegays oo cadaab kaan iyo intaan isku maqiiqan adiga sheegaysa keen aba dhahayna adiga fiir adiga nabi nuux waahid ah adiga kaligiisa adiga alxamdulillah astaghfiru markii waxaas aan loo soo diray kaligiisa adiga inta kalena wadara ahayna adiga nabi nuux ma walna adiga nabi muhammad quraysh oo dhagaxaan caabudaysa ugu soo dhaxtuuray sallallahu alayhi wa sallam asaga ma walna adiga quraysh ma saxsanayd adiga xaqiiqda waxa way maamayaha qaar haqiiqda waxa way marmaahayaha qaar waxa sameeyse gaala sameeyse waana lagu dhaxbeeray adeer anagaana lagu dhaxbeeyay okay rag iska dhici ya rabbi ka cabso meel magasho fiiri adi rag iska dhici ya rabbi ka cabso meel isla magasho wa marka aniga markii bar rabbi inaba aniga ahmed umar walaalkay ana iska dhici aayad kasta asaga ya akhri too kalo asaga ayada ka horkeenaysa lay keen waxa dhaha adiga horta maanta batuka markii adiga inta ii soo galeys maxaa adi horta facebook ku soo gili ani facebook ba hadii ani sheeydaan ani ku dhaxjir adina he sheeydaan le batiido maxaa ku soo gili fiiri adi qofkiiba waaba yah asagaaba isfiirina waaba runtiisa horta adi hadii adi asaga ka fiican tahay misaajid kama adi leheeno asag yaaba iswarsana adi la ani waxaaba u soo galay adiga jirran inaaba ku taawe yaaba u soo gal facebook ga magaalo waay adi dhaqtar ku jir sheekha ku jir tuuga ku jir wax kasta ku jir adi yaa leena ku xayirin marka maxaa u soo gashay adi hadii adi fiican tahay oo nin fiican oo fiican oo wadaad oo quruux badan baad i tahay oo ilaahay ka cabsana anoo ilaahay ka cabsanay in oo madaxiiga feedan yahay maxay ii ka keenayaa lagu dhihin adiga shaydaan waay waxaas aan dhagaa ugu sheega adiga waxaaba tahay dhaqtarkii qofkaas waalan daaweyn lahaaba tahay adiga saasaaba u soo gash magaalo dhan oo wax dhaqtar ee joogin maxaa ka dhici lahaa idinkii iswarsadaba idinka adiga ilaahay aan joogo run waay laakiin ilaahay cudur walba asaga soo dejiyay daawo la soo dejiyay adiga dhakhaatiira loo sameeyay adiga alxamdulillah culumaa u diinan loo sameeyay wax walba loo sameeyay ka warran hadii magaaladan dadka dhan la isaga beera bas oo wax ganacsada joogin wax dhaqtar joogin waxa dhici lahaa garanaa marka adiga sida cawaanta camal loo noolaan lahaa adiga alxamdulillah marka facebook magaalo camal waay adiga tan waalan hadii joogt kampiyoon inaa joogaa la rabaa adiga alxamdulillah shaydaanka hadaa joog ninka sheekh aanay inaa joogaa la rabaa adiga maxay ra shaydaanka inaa wax loo sheego waa sheekh maxamed idris hadii idinka maanta ku aragtaan asoo maama milyoon life keda kula jir maxa dhahaysan le sheekh maamada fiirsada ma dhahaysan maya inaa u nasteexiya u soo galay adeer alxamdulillah ayada u soo gala meeshaas su'aalo ku warsana ilaahay ka cabsa dhaa ilaahay waa u naxseexina ayadaha ilaahay asaga bari ahadiis asaga ilaahay bari mas'aloyinka ilaahay bara gabadha u sheega adeer laakiin maxaa sameynaysan waa wacaynaysan sheekh marka idinka adeer sheekh maxamed idris is watching waa ba is fresh screen laga soo qaada facebook aba la soo dhiga adeer flash screen inta laga soo qaada yaba waxaa la soo dhigaa facebook la soo dhigaa markaasaa la leeyahay sheekha waxaaba ku taxan yahay maama milyoon asaga yaaba lagu fadeexina adeer alxamdulillah astaghfirullah adeer is dhiiriya dhiiranaa waay diinta waxaa intaa lagu soo gaarsiiyay annaga nagu soo gaartay adeer haddaa dhiiranaan jirin annaka iyo qashinkan iyo wasaqda annada namaba soo gaari laheyn adeer diin dhiiranaan iyo in maxay ahayd wax walba oo dadka sheegayaan la ignore gareeyaa nagu soo gaartay adeer alxamdulillah astaghfirullah walla ignore galay adeer dadka xun xun dhan hal la ignore garay adeer dadkaas boqolaalka ee kumanaanka ee xun maalin kasta si adiga ugu galeysa life code ugu galeysa maalin le hal qof hadii asaga maqla intii adiga noosha hadii adiga ku jirto qof walba oo xun adeer life ugu gasho hal qof oo ayaga kamid ah 30 sano hadii adiga kula jirto hal qof ayaga kamid ah hadii inta qalbigiis wixii adiga dhaadi ku dhacaan oo toobad ilaahay ku keen asagana ajar iyo xasanaad ka hela adigana ajar iyo xasanaad oo dhamaanayna ka helaysa adeer alxamdulillah astaghfirullah runta ilaahay isu sheega fiican this facebook is entertainment but it's world haqiiq wa adduunya barka idinka arkaysa entertainment aan loo soo saaray laakiin waaba adduunya waayo asagaba adduunya socotay adeer alxamdulillah
gaalada u fiirso waxa ayaga soo bandhigayaan waxyaabaha keenayaan maskaxdaada waa diideysa adiga where are we intee joogna anaka adiga intee joogna anaka adiga wasiirada doorada meesha laan dheera laan gaab waxaas hadda dhowgama sheekeynaa fiyaha intee ay ku baloogay hadal dambaha diyaadi ka soo raacis waa ku balooga shaydan waahi laan dheer waay laan keda di dheer yahay ninkii la jooga ku dhib qabaadir maxaan igu sheegaa adiga alxamdulillah ani qof laankiisa dheeraaday ani ii sheegaysa adiga alxamdulillah astaqfurun marka adeer ilaahay ka cabsada dadka isu naxariista iswaaniya isu naseexeeya wax isu sheega wanaaga isfara oo ayagaba cabsanaynin oo no confidence oo kalsooni la-aanta ilaahay idinka badhiga kalsooni yeesha adiga aniga waxa la caayna waxa la igu dhiga sida la ii caayna waxaas dhan waxba igama taraayan adiga maxaa yeelay alxamdulillah ma caayani adiga anigaba haddii aniga iscaayna anigaba ma caayani laakiin haddii adiga iscaays caayda adiga u nuglaad waxa kuu keenaa wax kale maaha adiga cabsida ilaaha kugu yaraanaysa adiga maxaa yeelay haddii adiga cabs ilaahayga cabsidiisa kugu weynaad makhluuqa cabsidooda kugu yaraanaysa adiga in adi ayaga ka cabsataa kugu yaraanaysa caaydooda dharbaaxadooda hanjuumkooda handadaadooda waxaas dhan in adiga ka cabsataa kugu yaraanaysa adiga meesha ka bixisa adiga ayaga bal ayagaaba kaa cabsanayaba adiga alxamdulillah laakiin markii adiga ilaahay cabsidiisa adiga kugu yaraato oo ilaahay cabsidiisa adiga ka tagto hee maxaaba ku yaala faina allahuma ciishatan lankan aaba la dhihi adiga noloshaada dhan aaba cariiri galaysa adiga ayaga u nuglaanaysa makhluuq ilaaha u nuglaanaysa ayaga le ka cabsanaysaaba maxaa yeelay tii ilaaha kugu yaraatay adiga marka tii ilaahay haddii kugu yaraata addoommadiisa iyo makhluuqiisa ka cabsanaysaa adiga nyaanyuurta ka cabsa shimbirta buuba iska cabsa qoolleyda ka cabsa gabadha xagga soo mareyska cabsa cunuga yariiska ka cabsa kan ku caaynaa ka cabsa adi dhan intaas lee galaysa argagax lee ku noolaanaysa faina allahuma ciishatan lanka laakiin markii adiga allah subxaanahu wa tacaala adiga kugu weyn yahay cabsidiisa ayagaa kaa cabsana adiga alxamdulilah in adi ayaga ka cabsatana qalbigaaga dhan waa laga tirtiraa qalbigaagaba waa laga tirtiraa waxaaba arkaysaa xilli xun oo madow meel oo oo bahalkii keenay adoo iska dhex lugaynayaaba arkaysa adiga waxba xataa bahal iyo mas iyo ma ka cabsanays waxa adiga u socotaaba dar ilaahay adiga alxamdulillah marka ilaahay cabsidiisa allah nagu weyney idinka iyo aniga ilaahay cabsidiisa allah nagu weyney waxyaabahan oo na kormara magaalo guureysa na kormaraysa maamul goboleed guuraayo na kormara waraashalay londona waxaa martay kismaayo korkeeda inta marka korkeeda waxaa lagu arkay new york oo marays waxaas dhan cabsida ilaaha nagu yaraatay adiga diinta ka tagay rabna waa nagu daba yaraatay adiga xataa heer gaaladeena qabiil ahaan annaga u difaacnaa joognaa adiga kii gaalka ah oo maxay ahayd qabiil hebel hebel cumar baa la dhahaa cumar hebel hebel baa dhalayo hebel hebel baa dhalayo adiga alxamdulillah oo annaga qabiil ahaan xataa u difaacna maanta in annaga isku soo tirsanaaba joognaaba xataa meeqa gaal idinku jirti idin meeqa gaal idinkugu jirti meeqa gabdhooda oo faransiis idiin qaba meeqa jarman idiin qaba meeqa wiila gaala idiin qabta meeqa in annaga heerkaasaa marayna hadda isku soo tirsanaa adiga alxamdulillah الحاج عبد الرزاق شبع ماشي انجوك انت ادي ادي ايغو امات او ادي ادي دربحاي دوفتا بابا كو دخدي بابا كو دخدي ادي ادي كو دخيل هاد بابا كو فيعنا ليد الحمد لله فلي حن او فري واني كومنت دربحا كو دوفرا ايدا ماركا دير الهي كعبسد هير وحا مرينا انغا اسو تيرسن غالدينا اي سقا جامينتينا دبكينا حن حن انغا ككربرينو دبكينا وان وناكسن هادي culimada inaa cayn xataa inaa daaci noqon waayaan culimada adiga culimada maanta facebook haddii soo galaan ayaga dad walba qof walba oo qaldan wax ka sheegaan waa lagu dhagaa adiga sheekh yaaba lagu dhagaa jarjar waa la soo jarjaraa codkiisii la soo jarjaraa waa la isu keenaa adiga asagayaa la weeraraa lagu qaadaa maxaa yeelay waxaa wax ka sheegay qof xun naag xun ama nin xunaa wax ka sheegay yaa usoo digiyaa dhahay ilaahay ka cabsiya aayada iyo xaadiisi usoo daliishay markaasa waxaa loo raadinaa sheekha horta dadka u digaa asaga horta xumaan ha loo raadi wallaahi sheekhaas ma xumaynaysaan laakiin idinkaa isxumaynaa il dhan oo idinka oo wax idinka soo gali lahaa wanaag ina waa iska xiraysaan adiga marka ittaqullah ittaqullah xaytumaa kuntum ilaahay ka cabsada naftayda iyo naftiinaba waxa u dardaarmaa inaa ilaahay ka cabsan marqaankan iyo marjuwaanahan annaga cunaynana inaa iska dhaafna haddii kale maamul goboleed guuraayana soo kormara farmaajana tabar uma helaay khayrana tabar uma helaay jawaarayna tabar uma helaay reer hebelna tabar uma helayaan adeeg new york guureysaana soo kormaraysa adeeg tabarna uma helayna adeeg intii waxaasna soo kormari lahaayeen waxaa maqli jiray dadkii markii oo kuwii marqaanka
markii qaadka maanta amal ay bariyahan dhan ayaga soo cunayeen qaadka la joojiyay oo dhor bari ayaga qaadka cunay waayaan waxa la dhigi jiray waxa ku kacay dubab ana horta qaada soo cunu jiray laakiin markii wax dubab la dhaha adeer maxay yeli markii asoo la waayay ba markii inta aan cunay asoo la waayay ba markii adeer dubab ka basaas nabad ooga heli moogi way ugu aruri laha adeer markaas waxa dhigi jireen la dhahay adeer qaadka labada bari ba hadii asaga cunay baabura dhaxgala waa ku orda ki tareena dhaxmara wax kasta mukulaasha dhaxgalays qofkiiba waxa sa ku aruura la yiraahdo alxamdulillaah astaghfiru marka hada dubaabul waxaan ahay qabiil adeer dubaabul qabyaalada nahays adeer marka kuwi oo qaad kale cunay oo marqaanka mukulaash ii doorad iyo baabuur ii tareen le gali jiraade annaka magaalooyin anna gali rab adeer magaalooyin iyo maamul goboleed anna gala adeer alxamdulillaah astaghfiru maxayel anaga dhanba dubaabul qabyaalada anagu kacay maxayel qabyaaladii soo yaraan rabtaa adeer dowladada la helay xukuumada la helay adeer qabyaaladii soo yaraan rabtaa adeer marka dubaabul qabyaalada anaga gali rabaa adeer magaalo guureysa maamul goboleed guura New York guureysa London ilaahu waxna galgalaana makkah iyo madiina noogu dar adeer waaba nagu aruuraayo waaba arkaa adeer alxamdulillaah waaba nagu daldalmaayo waaba nagu socdaani adeer dubaabul qabiilka nagu socday waxaa nagu aruura oo na soo kormara ilaahu maki madiinana noogu soo dhaxdar adeer alxamdulillaah astaghfiru marka waadi salaama guys saacatu maghrib kiya la jooga marka intaas xooga waxa u soo galay ina xooga idin qaraaxay runtana idin kugu dhaxdar adeer alxamdulillaah ilaahay ka cabsada fuliya dardaarka nabigeena muhammad sallallahu alayhi wa sallam inta ka kareysan adeer aniga cilmi malihi caamada ku jira tuma wallahi caamada ku jira aayadaha qaar ma karaay xataa waajijibina laakiin qalbigeega nugeel waay adeer alxamdulillaah astaghfiru runta idin sheegay adeer qulubtiina ilaahay qulub nugul allah ka dhiga adeer qulubtiina qulub nugul allah ka dhiga adeer ina adiga caama tahay bas dadka uma wacdin weynaysid adeer wixii adiga rabto oo wanaag oo qalkaaga yar ka shaada in laabtaada ku jiro adeer ah hadiis noqona adeer hadiis macruuf walba adiga sheegta hadiis adeer alxamdulillaah macruuf walba adiga sheegta aayad adeer alxamdulillaah marka adeer ilaahay laga cabsada cabsida ilaahay isku waanin dadka xun xun meesha ayaga ku jira ha loogu tag hadda waa horta tabliiq ma aragtay nin hadda ka hora 97 ma ahayd ma 96 wixii ahayd ma aqaan 2006 ma ahayd ma aqaan 2005 yaa kismaayo aniga oo joogo iska marqaamayn xariife liila law noo shidan tahay adiga yaa waxaan noo imaadeen dad tabliiq adiga meesha annaga ku jirna hadii adi aragta maanta markii aan soo xasuusto waa ilmeyna adiga meesha annaga ku jirna adiga waa noogu soo galeen adiga alxamdulillaah meesha fariistay ayaa oo qoslay muusoonaya no fariisteen adeer shaaha ba ka dalbadeen gabadhi anaga shaahan meeshii oo maqaaxidu xumeed oo qashinka buuxdi anaga fadhin yaaba shaah ka dalbadeen adeer gabadhi yaaba dheen shaah nasi anaga laftigeena ba no dalbeen haye shaah midii dalbeena waana warsaran si ayaga muusoonayaan nuurka ka muuqda kartida ka muuqad kalsoonida ka muuqad wajiyadooda ayaga dhan si isugu kalsoon yihiin hadii adi arag waa yaaba isa adeer alxamdulillaah yaa waxa dheer adeer may fadhiya iska qayla iska marqaama sigaarkiina waa cabi kartaa dhib male anbu waa soo cabi jiray waxaas dhib male iska cab sigaarka jas wax yar inaa wada hadalnaa rabnaa la dhaheen adeer adi fiiraadi wax ku dhici weyna xataa inaa laan qaad inta anaga qaad qaniinna ku dhici weyna aragsi ilaahay noogu cabiidi markaas aranay maya sheekh xataa kii afka noogu jira tufni aragadi annaku axmaqiintaas oo nahaabiintaas yaana soo dhex fariisteen waxna joojina ma dhihin waxa dhaheen iska wata adeer wata shaam idin dalbnaa ayakina shaana la dalbadeen annaga inta xishuun yahyahn he anaga islaamnimo kama tagin dad muslimaa ah dhalinyaro iska ahayn waxaan waa nala tagtay islaamnimo kama tagin anaga adeer laakiin dad oo la tagtay leeyahay moogi anaga islaam aan ahay adeer waxaa ku dhici weyn oo ka xishoon oo ka yahyahn oo jirka anaga dhan ka dibaaxay adeer inaa hortooda laan ku qaliin afka anagu cagaaran aan dhahan yaha sheekh waa ku maqlaaya inaan anaga dhan waa iska tufni afkii iska tirtirni sigaarkii waa damin hata atarajay ku wada jirnay dhalinyaraan ee waa isma marin adeer meesha uu arfin fiiraadi si ilaahay noogu adoomiyo aragadi si ilaahay noogu cabiidi aragadi adeer wax ayagana dhaheen male adeer wax joojina dhaheen male wax ayaga dibsadeen male laakiin garbahooda malaa'iga socdo adeer ilaaha la jir adeer markaas anagii wix dhana dhaafni meesha dhana ba aragtay adeer alxamdulillaah markaas waxaan dhaheen waxa idin ka codsaneyna waxa idin kugu yeereynaa dhaheen cabsida ilaahay tiin iyo teenabatiya ilaah ugu yeereynaa waxaan rabnaa dhaheen bis inaana soo booqataan masaajid hebel aan fadhina inaana soo booqataan ballantaa noo sheegeen waxa ayada tahay diinta ballanta waxa ayada ka joogta waxaa dhaheen ma qasbiniidin haddii idinka imaan karin xataa ma imaan karana dhaha adeer ballanaa ka qaadni adeer anagoo shan qiya adeer alxamdulillaah ballanaa ka qaadni inaa ayaga booqan doogna adeer
misaajidka ayaga noo sheegay xilliga ayaga booqashada anaga tagi rabnaa meeqa ka dhiman adeer laba saacadooda ka dhiman adeer markaas la joog laba saacadooda salaada casar ka dhiman salaada casar dabadeeda la iska rabaa marka meesha adeer laba saacamala ka dhiman anaga kana marduuf marduuf qaada noo yaala adeer ya astur naga rabaa in alla astura la rabaa adeer alxamdulil meeda noo yaala adeer meedkaasa astur naga rabaa adeer markaasa waxaa sameynay adeer alxamdulil waa idin imaanaynaa dhahnay adeer waa naga tageen makhaayad kale wax kale noo dhawaa galeen waxa ku dhici weyna adeer qaadkiina haddana ku noqono adeer oo cunno adeer maxay ila laba saacad dhimanay haddana intii annaga cunno oo taqsiinsan oo babargo ilaheen oo babareeri ilaheen waxa dhahnay horta dab nimanka wixii noo soo sheegay soo dhageysanay adeer ilaahay maxaa xugmay annaga shana ahayn saddex ka mid ah inaa khuruuj aadeen adeer aniga kuma jirin dadka khuruujka aadeen wixii aniga u aadi waay wax idinka rabtaan hadda dhahdaan waxba iga ma galin ilaahay hortiisa ma confess ka sameynaa adeer aniga ma galin laakiin saddex ka mid ah khuruuj aadeen ilaa yooma hada maanta la joogaa adeer hal aniga dhimasho ku maqlay moogii labadii kale weli tabliiqiin waay adeer allahu akbar meesha naga qaadeen aragadi meesha naga qaadeen aragadi adeer alxamdulil marka adeer ilaahay ha laga cabsado meelaha oo qurunku lagu hayo adeer gala yaa laydin cabsiinin adeer hebel is watching oo screenshot laga soo qaaday oo laydinku cabsiina ha ka cabsanin adeer gala waxa adiga u gashay ilaaha og adeer ilaaha og waxa adiga u gashay meeshaas marka adiga gashana qofnaha caynin u soo nasteexay adeer ayagaaba iska kaajara shaydaanka xunka asaa iska kaajara marka asaga iska kaajarana inta ku jirta oo commentigaaba u sheegays waxa asaga kuu jaray markaasaaba lagu kaca kuma jiri kara waa carara adeer فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله مركاسو كلا شيطان اسا كا عرارا ادير آياتها قرآن كودو الاخري ها حديث كودو الاخري ها عين ميل كاستا اوغو غال ادير داتكا خن خن ميش ايغا جوغان هل لوغو غال عبسيدا اسكا دافا ها دي كار ديار هل لو اد غوري ولبا نيويورك سو كور مريس ادير xaafad walbana maamul goboleed soo maraysa adeer laakiin waxaa idin kagala talina maalintii maamul goboleed oo galmudug ka soo tagay asaga geeda noogu imaada ha iska keen dhici adeer marka waa idin salaama reer maamul goboleed hana soo kor marina annaka reer geedaana la dhaha reer baar dheeraana la dhaha maamul goboleedkiina soo kor mara dhulka soo dhigayna adeer dhulka soo dhigayna adeer alxamdulillah umadahayna adeer alxamdulil markaad iska jira adeer marka waa idin salaama instagram garam oo kash kaya laabta idin ka jecel adeer madaxdiina taageera dowladdiina taageera culimadiina taageera aqoonyahankiina taageera dhallinyaradiina taageera mashaaiqdiina taageera macalimiintiina taageera dumarkiina taageera caruurtiina taageera waa idin salaama wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.